daawadayaal waxaa si toosa khadka ugu jira boqor cusmaan aw maxamuud buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer somalilan boqor ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka sahan ciid mubaarak baan leenahay shacbiga muslimiinta iyo shacbiga soomaaliyeed iyo ka somalilan meel kastuu joogo waxaan leenahay ciid mubaarak dhowrkii cashi ee la kala ciiday anagu waan ka dabaynay dadka shalay unbaan ciidnay marka adeer waxa weeyaan ciid mubaarak baan leenahay taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal ilaahay acmaasha ajarkeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo allahina ka aqbalaan leeyahay cudurada joogana ilaahay caafimaad ilahayna ku bedelo mudana boqor waad mahadsan tahay ciid mubaarak sidoo kale sidee baad u aragtaa xaaladda waddanka maadaama oo lagu jiro xanuunka coronavirus oo adduunka oo dhan dhibaato weyn ku haya horta waxa weeyaan runtii gobollada bariga xaaladaha ka jira waa xaalado ka hooseysa gobollada galbeedka oo aada moodo xukuumaddii iyo ganacsigiiba wixii ay ururiyeen maanta inay iyagu ka qablaa yihiin qaybihii oksijiinta iyo baaritaanka iyo wixiiba si aad la socoto waxa weeyaan burco hadda waxaa ugu dhintay dhakhtarka allah u naxariiste oday cabdiraxmaan bulaale oo oksijiin la-aan ugu dhintay iyo dad kale marka anigoo ah dee odayaashii madax dhaqameedkii weliba gobollada bariga waxaan jeclahay aanu hadda bilownay ilaa maanta aanu bilownay inaanu abiil u diro dadka qurbajooga iyo ganacsatada maadaama aanay gaarin qoladii covid nineteen-ka guddida qaranku aanay hawlihii looga baahnaa aanay bariga xil iska saarin waxaanu doonaynaa ganacsatadayada iyo qurbajoogayaga annagoo isku tashanayna inaanu shacbigayaga lala gaaro aanu la gaadhno qalabkii oksijiintii iyo wixii looga baahnaa dadka waxaa kaloo dadka shacabka usoo jeedin lahaa sugna maaha ilaa intaynu oksijiin gaadhayno waa inay dadku ka taxadaraan oo is ilaaliyaan oo kala fogaadaan oo qalabkii ay xidhaan sanka iyo gacmaha mid ah waxaanu doonaynaa inaanu dadka gobolladaa kasoo jeeda iyagoo isku duuban sool iyo sanaag iyo togdheer iyo haddii aan laba leeyahay ummadda aanu odayaashu nahay ilaa berbera boqor aan kaa dhexgalo boqor adigoo ralli aan kaa dhexgalo guddida xanuunka coronavirus ee somalilan iyo xukuumadda waxay ballan qaadeen oksijiinta ay si deg dega ay u gaadhsiinayaan burco maalintii daraad agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidaasi sheegay taa maxaad waxa weeye aada u sugu weydeen deeqda iyo waxtarka xukuumadda ma laga yaabaa inaad ka deg degaysaan oo wax ka geysanaysa oo dowladda hadday geynaysana waxa weeyaan waa dadkii inay mas-uulka ka ahayd waa dadkii doortay waana ku hambalyaynayna ilaa hadda ma doonayno inaanu cidnana ku eedayno laakiin waxa weeyaan dowladdana waajib baa saaran annagana waajib baana saaran annagu ka shacabi ahaan maadaama aanan hadda haynin cid wax geysay dadka iyagiina oksijiin ahaan u dhimanayo oo ninkaa maanta dhintay dadkii aan boqorka u ahaa u yahay dadkuna ma aha inta yaree mashiinka iyo labada mashiin ee dowladdu geysay maayo waa u baahan yahay gobollada oo dhan baan u baahan ilaa gobollada bariga ilaa sool iyo sanaag baanu geynaynaa haddii ilaahay idmo ina baanu ku talagelaynaa hay-adaha khayriga ee caalamiga baan la xidhiidhaynaa dowladaha wixiaan la xidhiidhi karaan la xidhiidhaynaa ganacsatadeedaanu abiil gaara u diraynaa waayo waxa weeyaan waanu geyn doonaa dee dadkayga waaba dhimanaya horta iyadaanu aragnaa inu ku dhimanayo maanta dhalinla umaan soo ma doonayo inaan cudu jeediyo waayo waa arrin khayriya laakiin waxaa noo muuqata gobollada bargu inay dayacan yihiin inaan cudu weli xil iska saartay in aanay jirin waayahay boqor arrintaa waxa weeye aad qorshaheeda waxa weeye aad sheegtay inaad bilaabaysaan qurbajoogta aanad la kaashanaysaan hay-adaha idinkoo waxa weeye dhaqankiya boqor arrintaa yaa idin xil saaray idinka adeer waxaa noo xil saaray mas-uuliyadda iyada iyo xilka noqoto waxay nayna loo doortay horta marka hore weeye dadkay wax u qabano oo aanu u shaqayno talabaad waxaa noo xil saaray waqtiga iyo duruufta taagan iyo baahida taagan ayaa noo xil saartay maana arrinkani waa arrin khayriya waana dadkaabi oo dhimanaya waana dadkuna waxa weeyaan siday xukuumadda u doorteen bay noo doorteen annaga shacbiga iyaga inaan wax darro weeyaan wax fasax loo qaadanaya maaha waxa weeyaan waanu ku qasbanay inaanu dadka wax u qabano anu la raadino wixii caafimaada wax siyaasadeedna maaha waa arrin samafalo khayriya weeyaan waxaan ka hadlay idinku haddii aad tihiin madaxdii dhaqanka oo adigu hadda aad la hadlayso adigoo boqor cusmaan maxamuud buur madowa
arintana waxa weeye qayb ka ah in goboladii bariga sidaas sheegtay aad wax gaarsiisan deeqo kala duwan oo caafimaad maxaad madaxweynaha ugu iman weydeen aad waxa weeye arrimaha iyo duruufaha jira aad ugu bandhigi weydeen shuhuda iyada way u muuqataa mana doonayno inaynu madaxweynaha naadno halkan aad dhibaato ka jirta wadanku madaxweynaha waa wadadkii doortay isaga uu qabanayo anagu waxaanu qabanayno xukuumadna u marimayno cid kale u marimayno waxaanu dadka iyo tari karo waxa weeyaan inaa anaga xilbana saaran waan dadaalaynaa sidaa tijaartu ay u bixinayso lacagtooda ayaanu doonaynaa waan ku hambalyeen iyo adabshiir iyo cali gadle oo labaduba burcay ambalaasigeeyey boqor cusmaan ow maxamuud buur madow hadday inuu dhinacaasi ka gudubno colaadda ceelaf weyn iyo guud ahaan gobolka sanaag labada beelood ee ay u dhaxayso ood wadaagta ah adugu waxaad ka mid ahayd boqoradii iyo madax dhaqameedkii dowladda waxa weeye ay kaashadeen dowladihii kala duwanaad iyo xukuumaddii siilaanyo iyo tan muuse biixiba colaadda xageebaad isleedahay way ka xidhmi laadahay adigu waxa weeyaan dadaalna kuma yarayn anagu haddanay madax dhaqameedka mandaqada kasoo jeeda way ilaahayna wuu nala qabtay intii u badnayd iyo intii u cuslayd iyo beelihii colaadda dhex martay wuu nala qabtay inta yare fadhigaab ka dhacdayna waxa weeyaan ilaahay wuu nala qabanaya haddii lahaydmo labada ardaa ee isku dilay fadhigaab haddaanu nahay beelihii kale ee gobolka ee nabadda qaatay ee ka shaqeeyey iminkana waxa weeyaan labadiibana waa la xidhiidhnay labada qolobana waxay diyaar u yihiin nabad iyo arkaa in nabad lagu soo dalo baalo iyo wax laga qabto arrimaha wixii qabya ka ahaa ama kuwii hore ha ahaato ama kuwan ha ahaato ama arrintii ceeriyaan ha ahaato waxaabana waxaanu doonaynaa inaanu dhaqan ku galno inaanu taladu annaga naga timaado sidii labadii beelood eboho iyo darays ay uga timin nabadu iyaga inay labadan qolona iyaga ka timaado labada fadhiisto in siyaasadda laga daayo iyo gacmaynta in laga daayo iyo awoodda iyo haddii alaba leeyahay caburinta gacmaynta aad tilmaantay yaa kula jira soomaalidu waxay jaadaa qoolley qorqabasho kuma cabto in laga daayo arrinka cid kasta ama xukuumadda haata ama cid kasta ha ahaatee inay ka shaqayso labadii beelood say soo fadhiisan lahaayeen qolo walbana wixii la gudboon ay keento kaga gudboon xaq loogu leeyahay iyadu beel waliba ay iska soo qabato wixii laga rabo ay lasoo fadhiisato gariigil noqoto midkaanu doonaynaa waa midkaa weeyaan waad mahadsan tahay markaa waxay u jeedaa colaadda madax dhaqameedka iyaga ayaa soo afjaraya annagaana mas-uuliyaddeeda qaadayna ee xukuumaddu faraha kala baxdo sidaas miya maamaa cabeed ba sida ahlulmaka adra ashcaabaha reer maka iyaga isxaaloog annagu annaga isxaalog cidda kanadaran iyo cidda khaldan iyo cidda markaa wax ku maqan yihiinba waa cabdisalaan axmed cawood cabdi jermani wararka sahan tv